magacay waa Leila Umar Soomaaliyeed bani asalkaygi in Finland baan waxaan bidaa about 1990 de inta aan joogay waxaan ka baranayay shaqooyin yar yar ka qabtay kadibna waan iska soo tagay in Finland dhowr iskuul baan ka galay in waxaan ka bartay advantage waxaan ka bartay financial waxaan ka bartay market ka waxaan ka bartay technical ka marka inta adigu waan socduuno shahaadooyin halka ka soo qaaday halka ka soo qaaday halka ka soo qaad shaqo marka la waayo shahaadin baa la ruun jiray run ahaantii waxa weeyaan waxa igu kalifay aniga horta soo noqodka markii hore shaqaan u imid Middle East Africa maadaama aan shaqo u imid Middle East Africa ayay waxay noqotay waxyaabo badan bay kugu soo celinaysaa sida wadamadu yacnihiide ay u kala duwan yihiin dhaqamada dabeecadaha dareen badan baa kugu soo noqonaya oo aad adigu asalkaagii hore u haysatay markaad iminka Finland markaan joogay oo kale dee aanan in badan xusuusanayninba oo aan is ilowsiinay inuu qof walba waa mashquul oo shaqo badu ordaysaa wad cararaysaa waxba lama xusuustay aroortii saacadda dhag albaabka ka bood casarkii soo noqo seexo ayaa lagu jiraa laakiin markaad ka soo baxdaa halka waxaad dareemaysaa faamiliyadu siday yihiin dadku say yihiin xidhiidhka nolosha saaxiibtinimada waxyaabo badan oo aan yacnihii xumaanna maaha laakiin dee waxyaabo badan oo yurub dadku ayna u aragba inay muhiim yihiin laakiin dadka afrika oo kale dee ama soomaaliya oo kale aada ugu muhiimsan oo la iloobayba dadka iga xagaa taga ayaa ku soo kicinaya waa kan marka anaga alaabta aanu ku iibino dukaanku fosero weeyaan iyagoo dhan waxay ku shaqeeyaan solar wax loogu talagalay waxaanu dukaanka halkan uga furnay waxa weeyaan waa meeshii dadka rural area ka yimaada reer miyiga oo kale ay imarayeen suuqoodii baa halkana waa meeshii ka baxayaan marka waxaan rabnaa in yacnu markay baxayaan ay alaabta hore u sii qaataan ay arkaan sababta waxa weeyaan alaabtani dadka ugu baahida badan lihi waa dadka danyarta ah kale waxa weeyaan dadka shaqado shaqooyinka aanu siinayno oo kale dadka aanu shaqaaleysiinayno dhalinyaro badan baanu shaqo siinaa in direct and indirect magacaygu waa Mustafa waxaan ahay shaqaala ee ka shaqeeya xafiiska Solarland Africa ee ay leedahay in Jarmalku Leila iminka waxaan aqaanaa muddo bil ah yacni waa qof shaqsiyadeedu aad ay u wanaagsan tahay waa qof yacni jecel inay dhalinyarteeda shaqo abuur u abuurto ay ka mid tahay xafiisyadan ay furtay iyo fursadahan shaqo ee ay iminka noo furtay aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii horta dadka soomaalida ee dibadda jooga waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa iyaga horta inay cilmi bartaan si kastaba ha ugu adkaato qof waliba inuu wuxuun barto waxaad jeceshay haddaad weydo waxaad dalkaaga wax ugu qaban karta inaad barato oo aad dib ugu soo noqoto haddii adigu iminka aad dee qof waayeela iska tahay ood leedahay dee waxba ma baran karo waxba ma qaban karana aad ubadka ku dadaasho si ay wax u bartaan oo ay ugu soo noqdaan waddanka taasi waa ta koowaad ta labaad dhalinyarada ama dadka iminka waddanka jooga ee raba inay dee yurubta tagaan ay halkaa u baxaan iyaga laftigooda waxaan u sheegayaa maanta yurub waxba ma yaallaan dadkeedii baa shaqo la'aan haysa dee waxyaabo badan oo aan yacnihii dadku ayna runtii ogeyn ayaa jira markay halkan joogaan in waqtiyadii hore ee dadku markii hore ay baxeen dadku waxa weeyaan wadamadu waxay ahaayeen may aqoonin dhibaatada jirtay wixii ka dhacayay may aqoonin waxaa laga yaabaa marmar in xuquuq laysaanka inta lagu eego la yiraahdo iska daayo sidii xoolihii oo kale xitaa meel inta lagugu xareeyo lagu wax iska qaado oon cid waddanku lahayn laakiin iminka wixii way isbedeleen xitaa waxa ku adkaatay waxa ku soo batay dadkii sidoodaba shaqo la'aanta darteed ayaa waxa ku soo badatay dadkii awalba maaragtay blameka u sameyn jiray dadka kale odhan jiray ama diirkiisa madow meeshaad ka timid ku noqo anigu sidayda horta dadka ma yidhaa qofkaasi waa rasiiste sababta maba aaminsan inuu qof rasiiste i jiro qofka markuu le uu rasiiste noqonayo riisan buu u noqday isagii baa shaqo la'aani ku dhacday in maxay toolay in ilmihiisi baa dhibaato kala haysataa wax family problem markuu ku dhaco unbuu complain meel uu u saaro ayuu daydayaa
marka taas horta dadka intooda badan keenta Europe-na imi kamaadaama ay shaqo la'aan badan ka jirto dhibaatooyin badan ka jiraan dadku way isbedeleen oo sidoodii hore ma aha xitaa iskuuladii iyo waxbarashadii laftigoodii ba sida lagu helay ay adag tahayba oo imi ka lagu sheegayaaba luqad ingiriis ah wax kuma barayso waxa lagu leeyahay wadanka luqadiisi waa inaad barato wadanka luqadiisi baa yaraan 10 sano kugu qaadanaysa ba 10 sano waxa weeyaan waba waqtiga ka dhamaaday waxaad qabsanaysa malaha marka waxaan kula talin lahayn inay wadankooda intii joogan waxay ka qabsan karaan ka qabsadaan dadka kale ee soo noqonaya laftigooda ee yacni diyaarka waa inay wax baraan inay wax ka bartaan aniga xitaa waxay ku dhacday markaan hargeysay mid in laba maalmood aan deydeeyay xaafadaydu meeshii ahaan jirtay oo dhulkiisu isu beddelay aad garanayn la intaas oo baad ka maqnayd oo wixii maba xasuusatay wuxuu ahaa marka laakiin xusuustu kugu soo noqonaysa laakiin wax adigu yacnihii in luuqadaada iyo caruurnimadii inkastoona maanta dee caruurnimadii dadka la ciyaari jirtay iyo dadka taqaanay aan qofnaba ka garanaynin in hargeysa maanta markaan ku soo noqday qof waxaan ahaa cusub oo kale oo wadan cusub tagay sababta dadkaad istaqaaneen caruurnimadii dadkaad wada ciyaari jirteen xitaa haddaad haybsato intoodii badnayd Yurub ay joogtaa cidiba halka ma joogto waa la kala lumay laakiin walaaltinimada iyo soomaalinimada ayaa ku hawl yaraynaysa inaad bulshadii ka mid tahay iyo lahjadeed kula hadlaysay waa inta nolosheyda inta badan ee aan caqliyeystay wax bartay shaqaysanayo waa meeshaan ku noolaa waa gurigaygii labaad laakiin mar walba waxa weeyaan gurigaaga hooyo waa gurigaaga hooyo meel lagu doorsada ma jirto ama adigu 10 sano ka maqnow ama 20 sano ka maqnow mar walba waxa dareemaysa markaad luuqadaada hooyo aad ku hadlayso inaad tahay qof free ah waxa doonta ku sheekeynaya runtii waxa weeyaan businessyadu way iska fara badan yihiin yacnihii dad dibadda ka yimid iyo dad waddanka jooga labaduba businessyada way sameystaan dee wax hawl yari ma jiraan horta run ahaantii markaad waddan ku soo noqotad business ka furato wax ciyaar maaha oo dee hawl yaraani ma jirto laakiin wuxuu u baahan yahay calashaan in aad adiguna dee khibrad waxaad leedahay iyo wixii aad soo baratay aad servicekooda bixiso dadka kalena maxay toolay ee waddanka deganaana dee wixii ma aragtay businessyadoodii wixii iyaga u soconayay ayay ku wataan waxaanu joognaa waxa weeyaan imika tani waa dekadii barbara dekada barbara waxa weeyaan dee waa dekad beri hore dadku ay dhisteen waana meesha kaliya dee Somaliland oo dhan u shaqeysa ee alaabtu uga soo degto marka waa meel iska wuxuugaa dan yar weeyaan waxyaabo badan baa ka maqan gridkii baa ka maqan alaabta u qaadayay waxa ka maqan laydharkii dee dadku ay ku shaqeynayeen security-gii baa ka maqan safety-gii baa ka maqan annagu solarkaan u samaynaynaa security-gaan u samaynaynaa howlahaasoo dhan waan u qabanaynaa wixii aan ahayn fanka iyo construction ma nihin annagu iyo aqoon waxa howlaha ma galno laakiin wax alaaliyo wixii lighting oo ah maxay toolay safety-ga oo kale management-ga oo kale security bus-ka waxyaabahaas oo dhan baan u samaynaynaa dadku runtii dadka kuma cusba laakiin waxa weeyaan waa iska soo larooday soolka wax cusub eh laakiin waxa weeyaan dee maadaama meeshii la cusboonaysiinayo waa in dee laga dhiga wax adduunkana la socda marka muhiim waxay ii noqotay intaan meel kale ka shaqayn lahaa wax ka samayn lahaa aniguna faa'iideysanayo shaqadaydii qabsanaya haddana inaan dadkaygiina u faa'iideeyo sababtoo ah waxa weeyaan lama huraan waa cawska jiilaal aakhirka waxa weeyaan halkaad u biyo shubanaysaan waa gurigaaga ninkii jaanis nasiib ku haysta marka nasiibkii bay noqotay ba anagu inaanu jaaniska ku helno in waddankii nabad noqdo oo aanu u soo noqono oo wixii aanu soo baranay aanu wax kaga qaban karno halkan oo ay ku shaqaystaan oo wax ku qabsadaan in quality iyo cilmigii wixii aanu baranayna daanu dib u soo celinay leen kan haddaan aan anagu dhisin cid kale ma dhisayso